waxaan u wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada manfaca TV qodobada wararka caalamka aan idin hayno waxa ugu waaweyn dowladaha reer Yurub oo ballan qaaday in taageero iyo garab istaag ay u muujin doonaan Ukraine ka hor kulanka 15 bishan ay yeelanayaan Trump iyo Putin golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo kulan degdeg ah yeelanayo xilli ay sare u sii kacayso baaqyada la xiriira in la joojiyo in ay qaataan marinka Gaza reer Israel iyo ilaa 600 oo shiicada Ciraaq oo loola cararay isbitaal kadib markii ay uriyeen sunta chlorine-ka qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa aynu ku bilownay hogaamiyaasha Yurub ayaa si weyn u soo dhaweeyay qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu wada hadal kula yeesho dhigiisa Ruushka dalkaasi Mareykanka si loo soo afjaro dagaalka Ukraine iyagoo ku baaqay in taageerada loo muujinayo Kiev in la sii wado isla markaana cadaadis lagu saaro Moscow si loo gaaro nabad waarta bayaankan ka soo baxay dalalka Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Poland, boqortooyada UK iyo guddiga midowga Yurub fiidnimadii Sabtidii ayaa yimid xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu hore carabka ku adkeeyay in Kiev aysan wax dhul ah siin doonin Ruushka si heshiis loo helo. Trump oo ballan qaaday in uu soo afjari doono dagaalka 3 sano jirsaday ayaa qorsheynaya in Putin uu kula kulmo magaalada Alaska maalinta Jimcaha ee fooday nagu soo haysa isagoo sheegay in dhinacyadan ay u dhow yihiin heshiis xalin kara colaadda faahfaahinta heshiiska suurtagalka ah weli lama shaacin balse Trump waxa uu sheegay in uu ambaqaadayo in dhulal la isku dhaafsado heshiiskaasi si ay labada dhinacba uga faa'iideystaan tani waxay u baahan kartaa in Ukraine ay ogolaato in la bixiyo qaybo muhiim ah oo ka mid ah dhulkeeda arrinkaas oo Zelensky iyo xulafadiisa Yurub ay si weyn uga biyadideen isla markaana ay sheegeen inay horseedi karto duulaan hor leh hogaamiyaasha Yurub waxay si wada jir ah u muujiyeen in xalinta dagaalka ay u baahan tahay diblomaasiyad wanaagsan taageero buuxda oo loo hayo Ukraine iyo cadaadis joogto ah oo la saarayo Ruushka waxa kale oo ay sidoo kale ku adkaysteen in xal kasta oo diblomaasiyadeed uu ilaalinayo danaha amniga ee Ukraine iyo guud ahaan Yurub bayaankan ayaa yimid kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance uu Sabtidii kulan kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee UK David Lammy iyo wakiilo ka socda Ukraine iyo xulafada Yurub kulankaasi oo ka dhacay Chevening House oo ah guriga dowladeed oo ku yaala koonfur bari London si looga wada hadlo dadaalada Trump ee dhinaca nabadda Ukraine iyo Ruushka madaxa shaqaalaha ee Zelensky oo ka qayb galay wada hadalladan la yeeshay hogaamiyaasha Yurub iyo mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegay in Ukraine ay uga mahadcelinayso sida wax ku oolka ah ee loo wajahay arrimahaasi wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa sarkaal Yurub ayaa sheegtay in wakiilada Yurub ay soo bandhigeen soo jeedin ka duwan midda Mareykanka halka wargeyska Wall Street Journal ee fadhigiisu yahay Ingiriiska uu sheegay in dokumentiga Yurub diyaarisay uu ku xirnaa in xabajoojin la gaaro ka hor tallaabooyin kale sidoo kale dokumentigu waxa uu dhigayay in haddii dhul la bixinayo ay noqoto mid labada dhinacba ay ka siman yihiin oo ay la socdaan damaanad qaad amni oo degdeg ah aqalka cad ee Mareykanka weli kama uusan warbixin soo jeedintan Yurub ka timid ra'iisul wasaaraha UK Keir Starmer iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale si gooni ah isugu hadlay isla maalinkaasi waxayna ballan qaadeen in ay raadinayaan nabad waarta oo laga gaaro dagaalkan u dhaxeeya Ukraine iyo Ruushka iyagoo muujiyay taageero in aan loo diidin doonin Ukraine isla markaana taageerada ay sare u sii qaadi doonaan ay u hayaan madaxweynaha Ukraine isla markaana ay soo dhaweeyeen dadaalka Trump uu ku doonayo in uu ku soo afjaro dagaalkan sida uu sheegay afayeen u hadlay xukuumadda UK markana wararka la xiriira arrimaha Gaza golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa maanta waxaad yeelanaya kulan degdeg ah si ay uga arrinsadaan qorshaha Israel ay ku rabto inay ku qabsato marinka Gaza qorshahaas oo si weyn loogu gacan saaray isla markaana cambaareen caalami ah la kulmay boqortooyada midowga UK Denmark Faransiiska Greega Slovenia ayaa codsaday in la qabto kulan degdeg ah si loo gaaro qorshaha Israel kaasi oo ay golaha ammaanka ee Israel ay ansixiyeen aroortii hore ee Jimcihii Ruushka, Shiinaha, Soomaaliya, Algeria, Pakistan, Kuuriyada Koonfureed, Sierra Leone iyo wadamo kale ayaa sheegay in ay taageerayaan qabsoomidda kulankaasi sidoo kale ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo la hadlay Al Jazeera in ay diyaar u yihiin taageeridda kulankaasi dhammaan dalalka xubnaha ka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa codsaday ama taageeray in la qabto kulankan degdeg ah imika socdo marka laga reebo Mareykanka oo aan rabin in kulankaasi uu qabsoomo
kulankan waxaa markii hore loo qorsheeyey inuu qabsoomo shalay oo sabti ahayd balse waxaa dib loo dhigay ilaa maanta waqtiga maxalliga. dalalka reer galbeedka iyo carabta iyo hay-adaha caalamiga ayaa cambaariyey qorshaha Israel iyagoo ku tilmaamay inuu yahay jabin sharciga caalamiga, waxayna ugu baaqeen Israel in ay ka laabato qorshahaasi oo ay ka shaqayso xabad joojin wanaagsan, sii deynta maxaabiista iyo in la fasaxo gargaarka bini'aadanimada gudaha marinka Gaza si uu u gaaro. qorshaha cusub ee Israel waxa uu dhigayaa in ciidamada gumeysiga ay bilaabaan in ay galaan goobo aan horey loo gelin, iyagoo ujeedadoodu tahay inay si buuxda u maamulaan. qorshahan waxa uu ka bilaabmayaa barakacinta shacabka reer Falastiin ee ku sugan marinka Gaza, iyadoo loo rarayo koonfurta magaalada la go'doomiyo, kadibna weerar dheeraad ah lagu qaadayo xarumaha ay dadku ku badan yihiin sida ay sheegtay wakaaladda warbaahinta rasmiga ee Israel. sida laga soo xigtay xogta qaramada midoobay, boqolkiiba 87 ka mid ah dhulka Falastiiniyiintu ayaa horey ugu jiray gacanta Israel ama lagu amray in laga guuro, iyadoo ay qaramada midoobay ka digtay in ballaarin ama in siqitaan military oo dheeraad ah ay horseedi doonto cawaaqib halis ah oo aad u ba'an. ugu dambeynna in ka badan 600 oo ka mid ah shiicada ku sugan Ciraaq ayaa cisbitaal loola cararay kadib markii ay neef-qabatinimo ay la soo diristay sabab la xiriira in ay uriyeen sunta koloriinta, taasi oo ka dilaacday goob lagu daryeelo biyaha sida ay sheegeen mas'uuliyiinta. dhacdadan ayaa ka dhacday habeennimadii xalay wadada u dhaxaysa labada magaalo ee shiicada Najaf iyo Karbala, kuwa oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Ciraaq. sanadkan malaayiin shiica ayaa la filayaa in ay u safraan Karbala, halkaasi oo ay ku yaalaan qabuuraha Imaam Xuseen iyo walaalkiis Cabbaas oo si weyn looga ixtiraamo halkaasoo la qorsheeyay in munaasabad ducaa ay ka dhacdo. dadkan xujayda lagu tilmaamayo ayaa halkaasi ku qabanaya 40 maalmood oo barordiiq ah oo lagu xusayo geerida Xuseen, wiilka uu awowga u ahaa Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaato. waxay intaa ku dareen dhammaantood in ay heleen daryeelkii laga maarmaanka ahaa, waxayna sheegeen in caafimaad degdeg ah marka ay dareemaan laga saarayo cisbitaalka. ciidamada ammaanka ee ilaaliya xujaydan ayaa sheegeen dhacdadan ay inta badan ka dhalatay in uu daatay koloriinta oo xarun biyaha lagu karantiilo isla markaana lagu daryeelo oo ku taala wadada Karbala Najaf. kaabayaasha dhaqaalaha Ciraaq ayaa si weyn u burbursan sabab la xiriiro dagaalo, khalalaaso gudaha iyo musuqmaasuq soo jiitamay muddo dheer, taasi oo sababtay in badanaa in aan loo hoggaansamin heerarka badbaadada. bishii Luulyo dab weyn oo ka kacay xarun lagu dukaamaysto ugu taala magaalada Kut ee bariga dalkaasi ayaa sababay in ka badan dhimashada 60 qofood, iyadoo oo mas'uuliyiintu ay sheegeen in dad badani ay intooda badan ku quus dhamaadeen musqulaha. guud ahaan intaa ayuu inooga dheeyahay warkii caalamka oo dhan. wixii ku soo kordho wararkayaga dambe isha ayaynu ku haynaa oo waan idin wadaagi doonaa.